kulankan cashada lagu soo dhaweynayay wafdiga warkaaca iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo marwada koowaad ee dalka Marwa Zeynab Cabdi Macalin ayaa waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Uganda, xildhibaano, ganacsato, mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda. Amin Xirsimow ee kulanka cashada u sameysay mas-uuliyiintan ayaa ugu horeyn soo dhaweysay wafdiga. Waa salaamantihiin. Maanta waa maalin weyn, maalinta Soomaali ee Soomaali Orden halkan isku yimaadeen. Waa maalin Ilaahay ka dhigay markay noqoto ganacsi. Soomaali Orden way isu imanayaan, marka walaal aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha loo sameeyay isagoona tilmaamay muhiimadda uu leeyahay isdhexgalka ganacsiga. Nolosha wax uga bedeli karto meel ay ku xusnayd taariikhda in dagaal iyo rabshado ku jiraan, in horumarin iyo dhaqaale lagu soo kordhin karo. Waxay tusaysaa isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika ee madaxweyne Farmaajo Hormuudka ka yahay inay tahay macnaheedu mar walbana ay runtii ku tilmaanay inay tahay isdhexgalka dhaqaale ee Soomaalida Geeska Afrika. Marka taasi qayb ka tahay regional integration-ka ama isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika, in Soomaalidu wada ganacsato, wax wada qabsato, iska dhex ganacsato, iyo in Soomaalidu ummadaha iyo qoomiyadaha kala duwan ee Geeska Afrika ay ku wada nool yihiin ay la ganacsadaan. Haddii Geeska Afrika wada ganacsado, xuduudaha isu furo, dadku isu gudbaan, dhaqaalaha iyo nolosha wax weyn ayaa laga bedeli karaa. Marka qaaradda Afrika guud ahaanba la eego, gobolka Geeska Afrika waxaa lagu tilmaamaa ka ugu dhibaatada badan. Laakiin haddii laysla ganacsado, laysdhexgalo, noloshii isku midtay, dhaqankii iyo dhaqan-dhaqaalihii isku dhow yahay, horumar weyn baynu samayn karnaa. Is-ogolaansho iyo is-aqbal baa jiri kara. Beritana taas inagoo ka marakacayna iyo caawa. Amina Xirsimowe ayaa ah haweeney Soomaaliyeed oo xiriiro kala duwan la leh dhammaan bulshada degta dalalka Bariga Afrika. Taasina waxaa daliil u ah in haweenkan caawa ah ay kasoo qayb gashay munaasabaddan casho sharafta ah dhammaan wufuud iyo mas-uuliyiin ka kala socotay Soomaalida degta Ethiopia, Kenya, Djibouti iyo weliba Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Kampala.